danyarku wuxuu aaminsan yahay inuu naag kale waligii helaynin waa waxaan idhahaan scarcity mindsetka ama in wax kale hal chance baa jiraba danyarku wuxuu aaminsan yahay inuu hal chance jiro naagta hadda maxaa la dhigi jiraa aan la socdo hadday iga tagto way dhamaatay naag kale ma jiri doonto waana fikradda ay gadaan Hollywoodka iyo Bollywoodka iyo waxaan filimada la daawado dhan waxa jirta halka qof ee adiga kugu soo baxaysa hal qof baa kugu qalma waa been billions naagood baa adduunyada ku nool dhammaantoodna waxay sugayaan in la guursado inin helaan waa inaad qabtid maskaxda ah ama fikirka ah naaguhu way badan yihiin laakiin danyarku wuxuu aaminsan yahay naaguhu waa hal halkan haddaan helay bas waa aniga halkan hadda iga tagto way dhamaatay sidaa daraaddeed rag badan naaga daalan bay qabaan rag badan naaga daalan bay shukaansanayaan qarash waa ka baxay xushmad darro waa jirta maxaa la dhigi jiray xataa qaarkood hooyadood ba guriga laga buriyaa waxay ka qaban karaan ma jirto maadaama uu aaminsan yahay master danyar yare inuu helay halka naag ee adduunka ka jirtay xabadii soo hadhay isaga qaatay.